seef darwiish way hadda ka dambeeya soo saaraya een qofkuna qofkaygii maaha wuxuu imika point uu qabsaday meel ka hadlay midnaba waan garan waayay in badan wuxuu ku laabtay Somaliland horta waxaa arkay isagoo leh wiilashii gabdhaha ka qabay raxan weyn bad bixin weydi walaal de malaa waa isku kay khaldaysa raxan weyn ninka is wasa iska guursada anu raxan weyn iskama guursano wixii baa iskaga ka khaldan kala garan maysid wixii baa iskaga ka khaldan raxan weynna meesha anaa ka saaray ganacsata ka saartay sababtii ganacsatadu uga saartayna waxay ahayd inay loo arkay inay ganacsatada wada sixreen laakiin adiga inantii kacdaba iyagaa kaa guursado adna kii tii kacdaba waad ka guursataayo dabeetana taasaad mooday in inaan iska guursano maya walaal ma siino hablaha ma siino mana hungurayaan sorry midnaan kuu sheego waxba yuu sahiid ku gaarin gayaan ma tihid ana hadda kugu celinaya mareexaan gayaan ma ah ma aha gayaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi diid ama yeel reerka keliya aan laga guursanin ee isyasaasoodiga maaha inanta dhulbahantee walaal 100 halaad baa laga bixiyaa waa inantii lahayd weeye hada eeg hadalku waa gar iyo xadhig iyo silsiladaan la goyn karin buraha gushooda iyo goon baad ku hanaaqaado guriga riyaha gumraa gurigaad ku hoyataa nin ragoo la gowracaan ka shaqeeyo sumaamana galo xolo kuma jiro waa inantii lahayd 120 halaad oo geela haddaan laga bixin no qofna hadalka uma furo عامل محل ايش علن محل ايش جبن يا على الحبيرود جير فيها قبل اللي قربه ما جينا لقى يجي اما السجاره لقى بخيا نعله هو يدك يعني جامد قبلها السجاره ده انا مدة كل شيء خير ير بهرت تاي صوبت انا ولي مرحان ولا كفتين من كل شيء مرحان waa خير ير قش قبل نمدي شروط نمدي قبل يوم ولي ما يبوحن والله بالله طلع يرتك كل شيء waa reer yar odayga yar aad sheegayso ana dhulka ku hayay meeyay maxaa difaaci weydeen maxaa Nigeria geeyay maana musul ku dhimanin maxaa Nigeria geeyay ma ii sheegi karaysaa dhul maanta doctor jaamacad leh ma ii sheegi karaysaa dhul maanta doctor laami leh ma ii sheegi karaysaa maanta shirkad ganacsi nooc walba oo caalamiya oo caan ah leedahay ma ii sheegi karaysa maanta xildhibaano aad leedahay waraa today aad la soo baxda ma ii sheegi karaysa midna qorqor baa soo xula midna Axmed Madow baa soo xula hadda midna qorqor baa soo xula midna baalka soo xula adigu war dhac baa tahay adiga iyo madhibaanku isku hal xildhibaan baad ka yeeshaa Puntland samoogid adiga iyo madhibaanku isku hal xildhibaan baad Puntland ka yeeshaa midgaan dhalay baata waraa Soomaalida hayn ninkii meel ka dhaway tolo leeynayay saraakiishiisa kulka meel saraakiishiisa la gargooracay soo adiga ma ahayn aniga godobtii aan kaaga galay isaaq iyo ma jarteen waraa baan haddana awoodeeda tun ka saarta wadhigeeso anigu isaaq godobtii daaroodu dhaligeliyay baan iska xaliyo maanta xiniyaha Hargeysa ku jooga maanta Hargeysa ku jooga wallahi billahi wallahi waxa la isoo qoraya sharafta ka dhacday ilaahu cadaab qof ay la meeqamahayn qabiil ahaan la meeqamahayn deeyaan ahaan la meeqamahayn gabadh baantaaban qaba baatiri war anaga caayinanta kuma qaban war anaga caayin ma anaga ma wagar dhacba gabadh darwishada geeya midgaan ku dhala ma geeyo ha caayin gabadha waa cay waa gif mar dambe hadda taan gabadh baantaaban qaba waa cay mid gabdhaha kula caayan ku saaraya waayo inaad tihada gabadh baantaaban cay qaba ba cay mid gabdhaha kula caayan ku saaraya wallaahi billahi talaa ka xisho kuma maqal kar mar dambe gabadh baantaaban qaba midgaan ku dhalay lagama guursan kan gayankaan anigu horta marka koobaad isxoreynta waxa ka horeysa inaa marka hore gayaan sanad eg wali idinku waxa ku doodaysaan inaad gayaan tihiin marka maanta dhan waxa igu doodaysay waa la guursan maxaad leedahay hawraar same waa xor haye والله ولا جا جورسدا وهورار سنة ولا نين ما تتوان توان تون كو دودة ينو جيان يهي اسمه فريسة كرن
bal iisheeg waryaa 20 wiil baa saacad kaa dilay 20 wiil baa saacad kaa dilay saraakiishaadii buu laayay xildhibaanadaadii buu soo xulaa caabud waaq baa lagaaga taliyaa hargeysa kaa warramaya wiil inaa cambaashilayada ku doobiyaa bajadka boqolkii ay daawo aniga daawo laascaanood maalintii inaa cambaashi somalilan wax kula qaybsaday maanta hargeysada ka qurux badan halka haddaan joogan anigu waxbaan ka keenayaa buntlandna igalama hadli karaysid buntland anaaba iskale waxaad taagan tahay maxaad kula laxay ugu soo qadan baad leedahay mareexaan baad taagantay sidaad taagantay wagardhac baad tahay ogaadeen baad la simanta reer warfaa baa kaa badan reer warfaa 70 jeer bay ka digan kablalaha reer warfaa baa la digan wallahi kuumada wallahi la simanta haye horta geyaan mata marka hore intaynaan wada hadlin ma tahay geyaan yeesorno iyadoo inta yare maanta laga guursadana anaa kusoo dhex daray daaroodka wallaahi wabilaahi watullaahi odayga yar ma taqaanaa maaragtay ii sheega la yidhaahdo taliye la yidhahdo maaragtay qosqos maaragtay raxweynta dadka qosliya maaragtay dhaha isaaqana maalin kaleto maagayey shabaabkana aad kau maaga yaa ii sheega waa raxweyn haye gabadh idinkaaba dhashay marka waxaad moodaysaa sidii noo kalena raxweynta isguursano isma guursano walaa isma guursano farmaajo anaa arrinkuuta hurta kuu sheegaya adeer saasaan mareexaan u sii daynay midguhu dhalay ka yartaa quulaha cunaa uf baanu idin nidhi godob dambe aan idinka gelaynaa daarada iyo saaqtoona dambe ma jirto uf midgaan ku dhaha ishore anaa hadda ku leh orod jaamacada samayso waryaa jaamacada samayso orod jaamacada samayso orod laamiya samayso markaad leedahay midda kale khaatuman wax siiyaa walaalo sadaqadu deriskaaga ka bilaamataa ma nin maamul dhisanaya miyaa adigoo haraadan wax siinaysaa maya walaa horta bfc igama dhaadhicinaysid nin maamul dhisanaya waa nin kibrey waa nin noloshii iska xalliyey waa nin kibrey oo siyaasad u faytay haye nin haraadan suu dhaa waxbaan siinayaa ma waalanta adigu waabad haraadan tahaye webi baan leeya baad leedahay waa haraadan taha anigu webi malihi haddii lan waxaan ku siya lacagtad biyaha ku gadan lahay haye ma kuu shidaa hadda neefka xoolaha ah iyo qofka mareexaanka isku sibay biyo la'aan ugu baktiyaa kuu shido isku si inta lafo waraa waxaa geda laga helaa qof mareexaana iyo sac isku meel ku baktiyey biyo la'aan sac meel wallaahi wabilaahi tullaahi sac iyo qof mareexaan isku meel ku baktiyaa lagu helaa anaa ku tusay iyagoo isku meel ku baktiyey waa sii dhigay kabla laxow calaa qof $3 sii ururiya iikaadii abaartii gedo qof mareexaan ayaa waxaan tusayaa sac isku meel ku baktiyey hooyo barakacaysa abaarta gobolka gedo godka waa kan waxaad leedahay waxbaan ku siiyaa haye aan kaamarada furo iikaadi suga wax yar iikaadi oo ah hooyo iyo 4 caruur ee dhashay isaygeeda oo safar u soo ah magaalada kadib markii xoolihii haysteen ay abaartu ka galaafatay safar dheer oo dhulka ah oo ay ku jireen waxay sababtay in hooyadii ay safarkaasi codku shida video ka fogee oo ay socon kari weysay codku shida xubno ka mid ah dadka deegaanka waxay noo sheegeen biyo yar oo ay haysteen iyo cunno aan badnayn in carruurteedii ay siisay adkaysan weyse kadibna ay gaajo u dhimatay aabihii ayaa 4 carruura oo xanuunsan oo iyagana socon waayey si dhib la ku gaarsiiyey magaalada waxaana la dhigay isbitaal xasan maxamed cali waxa uu ka mid yahay guddi macallimiin ah oo iskuullada gobolkaasi wax ka dhigayay oo isxilqaamay oo muddooyinkaaba ku jiray sidii dadkaasi lagu gurman lahaa mararka qaarna ka soo warramaya xaaladda daran ee gobolka Gedo telefoonka ayuu igu warramay waxaan joogaa degmada baraxa oo aniga hadda kala hadlayaa waxaan ka mid ahay macallimiinta madaarista tacliimaha ka dhiga baraxa haye baan dhawid baan yar baxnay oo maadaama dadka ribaadiyaha ay aad u rafaasiyiin oo gobolka abaartooda ay saamaysay
wax hadda gurmadii degdeg ahna inaan ahirin laba sano oo abaar gobolka badan oo jubbada hata Jubbaland gobolka saddexda degmo gobolka ugu daran waa hadda gobolka waa garta anaa marka macallimiin kadibna nin faakahaysanaya oo darwiish 50 la yiraahdo intuu dadkiisii biyo iyo celal u qoday jaamacado u sameeyay indhaha kaga sayriyay dadkiisii faakahaysta lacag ayaad ku leedahay baad ku caayaysaa waxa weeye isku xoreynaya haye nin faakahaysanaya khaatuma dhisanayo Puntland diiday oo Somaliland diido faakahaysanaya baad leedahay waxbaan siinaya war ma waaranta haye dadkii baa gaajo baqtinaya ina raaliga hada inaan waxa keenay ma taqaana inaan shido waxa keenay bal qofkan soo hor fadhiyay ku eegan وقفك يكون صوت وحدا بحني العكتي نو بان بحني ويصور فرديا وإليه نفتا كايسانية كفاية ليلا تنبرادا هذا waxaan والله يا بنتاي درويش 50 dadka lacag kala dhacay والله يا بنتاي waa كفاية way كفاية ceel buu qoday درويش 50 maamul buu dhistay درويش 50 waxa weeye ma garanaysaa isha wuxuu samaystay maxaa leedahay ishiga jaamacadu samaystay ma taqaana waxaan maanta leeyahay tawa darwiish 50 waa haas petroleumta ku siisa adiga biyaha haas petroleum biyaha ku siinaysa ay haas petroleum shidaal bay gadaa adiga laakiin shidaal kama gaday haas petroleum shidaal ahaan adiga waxa ku siisaa biyo ahaan way adiga horta gaariga inaad ka hayso waxaad ka horeyso horta noolaato inaad gaari istaadho yaa gaari ka haysta qof nool haas petroleum biyaha geynaysa meesha والله بالله طلع مركا ولا الله خاتما وحسيابات بريستو تشبل والله نو قبل لحوت على وجهس سوري نادر سوري نادر dadka dhibaataysan ee tulkood biyaha siinayaan adaan nagu diray war naadir inta ka badan damage uma dul qaadanayo ma doonayo waxaan wadad iska reer yar oo tola jifiya yar oo ilaahay naga dhaliyay inaan wallahi ma doonayo inaan qalbada jabiyo inta ku sii socdo ka badan ana saa kaga tagay qofka miskiinka wanaadi salaamaya inta ka